taarobo weyn la ka dhigay wasiir hormar oo dawladda Soomaaliya deerti way waana sugaani in badan sugaani in muqtaarow la ka dhigo wasiirad cusub maalintii aan sheekh la doornaaya in muqtaarow meelaha ku baxo oo wasiir la ka dhigo iyo ku faladaani waana dhaqan galay wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay golahiisa wasiirada cusub wasiiradan ayaa waxa isugu jiraan kuwo dib u soo laabtay oo ka tirsanaa xukuumadii hore iyo kuwa ku cusub siyaasadda waddanka magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Ibraahin waxa uu arkaa soo dhaweynaya wasiirada cusub waxaana ka rajaynayaa waxqabad fiican maadaama anaga bajaajley ahayn qasatan waxa ka rajaynaynaa inay wax noo qabtaan waana soo dhaweynaynaa wasiirada cusub ee soo saaran oo ku mahadsan yahay magacaygu Cabdiftaax Maxamuud oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaare Xamse wuxuu golaha wasiiradu magacaabay waxaan ka filaynaa in ilaahay ka dhigo kuwii macnaha waddankan u shaqayn lahaa oo lagu nasan lahaa wallaahi horta lama filayn inuu sheekh Mukhtaar Rabow uu ka soo mid noqon doono golaha wasiirada waxa waaye waana ku faraxsanaa macnaha inuu madaxweyne Xasfi Maxamuud ballantii uu qaado iscafiska guud uu macnaha ka dhabeeyey uu sheekh Mukhtaar Rabow uu ka dhigay wasiirka diinta iyo qoofta waa soo dhaweynaynaa insha allah horta magacaygu waa Yuusuf Cabdaar wasiirada cusub oo maanta la magacaabay lagu dhawaaqay wasaaraha aad ugu mambalyana wasiirada oo si degdeg ugu soo magacaabay waxaan arkaa ani ahaan shaqsi ahaantii wasiiradu waxaan arkaa inay yihiin xilligooda dadku imaaday inay samati bixin ba doonaan isqabsiga dalka jiro hadduu ilaahay dhaaf roobo abo masuur waxa weeye waa nin qof la yaqaano oo muwaadin ah oo wadani ah waan sugaynay xukuumadda la yiraahdo maxuu ahaa magaciisa Xamso Cabdibarre waan ka sugaynay inuu ku soo daraayo rabataankii anagu shacab ahaan aan rabnayna wuu ku rumeeyey taasna waana martay maxad celin gaaran siinaynaa suluusaaraha federaalka iyo madaxweynaha Muqtaar Rabow weyn la ka dhigay wasiir hormar oo dawladda Soomaaliya deerti way waana sugaani in badan sugaani in Muqtaar Rabow la ka dhigo wasiirad cusub maalintii aan sheekh la doornaaya in Muqtaar Rabow meelaha ku baxo oo wasiir la ka dhigo iyo ku faladaani waana dhaqan galay waana wasaaraha ee deegaanka ma siinay Muqtaar Rabow nimay ba aaminsanaa dawladdeeni ayaa ka dhex dartay wasiirada inay waxyaalo badan oo ay ku caawiyo koryaha misne wadaasa sheekhana waan ku faa'iideysidii wasiin ilaahay waafiji waan eedidan ka maxsanyeen inay waddanka amni shay iyo shal hirnaantis iyo dagaalada meel kasta oo xaafado magaalada Muqdisho la iska wareegay korna gobolada ku dorinyin inay waxyaalaha dadka Soomaaliyeed dhibaato haysta inay soo degdeg ah qashaq galaan oo la meel isla hin saar inay soo dhaqsaan ka wada shaqeeyaan yaa aan ka dardaarmay Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha